Soomaaliyeed inta ay kaga dhigto waxa weeyaan konton baa tahay haddaad dumar tahay dhexalkaagu waa konton magtaagu waa konton dhexalkaagu waa konton markhaati meshid laba dumar iyo hal nin bay u dhigmaan madaxna ma noqon kartid oo waa xaaraan in naagu taliso rag afartaasa horta ugu waaweyn hortartaa marka min hal buud baan ka qoray afarta min hubood oo gooneer aan ka qoray marka afarta yar ah midka magtaba aniga tusaale ya ka bixiyey midka aan ku daadaco midka midka miraaska dhaxalka waxa loo yaqaan miraaska afariga dhaxalka weeyaan kaas waxa uu yahay inta mar oo ay ruuxa dumar ka badsanayso rag ayaa ka badan inta ay rag badsanayaan arrintan marka mid ahaan No chichiri kaas oo no waliba no fasil si fiican ha waxa weeyaan dhaxalku wuxuu ku yimaadaa ilaa afartan iyo afar siyaabood buu ku yimaadaa marka afartan iyo afartaa siyaabood uu ku imanayo maxaa to mar rag baa badsanaya oo qofki raggaabu ku soo aadaysaa inuu badsado mar banaan ninkii mar naagta ay kusoo aadaadaysaa marka inta naagta qofka naagta ay kusoo aaday ugu badanayso ayaa balanba marka waxa weeye si guud aan sheegayaa tusaale ahaan qur-aanka markuu noqonayaa aayaddaas suuradda nisaa ku jirta ee 11-aad waxaa naxdin ah culimada aayadda kelmadaha ugu horreeya un bay sheegaan oo iyada udana kelmadaha dambena way ka qare oo lasheeno sheegalo marka waa maamuladaan sheega ilaahay waxa uu yiri يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كنا نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبوي لكل واحد منهم السدس مركا قلت هراء يا حيطاي إن وحل إن كنت دارم يا حررتين مركا ويلك وحل إليه هاي لبقى بيت انتي هلام بوليه فدنسيس هم dumar badanna waxay leeyihiin kulib manaa in kasii badan saasay leeyi haddana maxaa ilaahay siinaya marka ummadda ku socota waxay tahay hadday mid keliya tahayna nusba ilaahay midda kelmadda ku xigta waxay tahay weli abawehi qofkii dhintaa aabihii iyo hooyadii oo abaweyn waa labada aabe oo aabe iyo hooyo labada laisku dhahaa mid kulli waaxidan min waa mid kasta oo labada ka mid ahaba waxa uu leeyahay sudus dhegdheg buu leeyahay marka aabe iyo hooyo soo nin iyo naag ma ahan in helay hadda marka aabe iyo hooyo isku in xisaab isla-eg bay helaan hadda waana nin iyo naagna way kala jeheen marka anigaydo ma ahan ninow nin baa tahay uga badso baasha ma ahan marka aabe dhinto waa marka keliya ee wiil ninku ka badsanayo gabadha walaashii ah and muxuu ahaa dhaxalka ma aha because waa daciif gabadhu oo xaq uma laha inay hesho inta inanku helay ee waxay la mid tahay maadaama inan ninkii isaga looga rabo inuu reer sameeyo oo magacii haddana sii wado magaca waxasan maaha laakiin reer sameeyo oo wax walba isagii looga baahan yahay boqolkiiba boqol iyadu kontonkeeda intay qaadato way bixinay hadday doonto way haysanay hadday doonto cirkay geynay hadday doonto weliba nin markay guursatana waa inuu wax walba isagu keena sii badsanaysabaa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 a
kiisa markuu guursado caruurtiisa reerkiisa ka masruufo wixiiba waxbaba nafla ma noqonay iyadu laakiin hadday doonto qof shilinka siin mayso waxeedayadaiskale ilaahay qur-aanka rasuuladda dhaxalka sida saba afar aayadood baa sheegta mid shanaad oo qayb yar ka ah oo kulleyta ku jiraa suurata nisa marka aayad kaleta waxa ilaahay leeyahay isla suurata nisa ah lain imra'un halaka walaw akhun aw ukhtun haddii uu qof macnaha markaa dhinto oo uu leeyahay akhun aw ukhtun
walaal wiil ah ama walaalo gabar ah uu leeyahay حتى أنت حتى أنك هلأ إنك مك أبيه مك أبوه دنتنا سببت إنك يرنت الله كلا يا رب جنا يا وواحد إلهي وحيد الدين تنو حن وجوته قال يكون نفكر يا عقل ده لا مسكح يا مستر الله ربنا إلهي سبحانه وتعالى وكسر رعية الله نوس بس ده إلهي ما أنا أبو حان دوين بلو خبير ها ها مك وحوي يعني محي علمان سيدا أقف فاهم وياهم اللي أقف فاهيانه وحويان سيدا أسمعي أنت أسمع بسوق عتان ده ترى هذا الكهف كاسو كده ماذا حتى ف مال أي أقف فاهم وياهم يمال أي اللي قبلي دمر كي مك عقدر بس كذكران عقدر بس كهيسا حتى عقدر أنت بدل محي كي ما نسا ما هقولان كي لا هينك على سين حتى دمر كوي فاهم القرآن كي يجي بابا إسبريبا لكن س ما دام عن علم ولما بدنا حل أنا إسك صارين إن أي وعي جليان نمكي أي وضع حضن شاهي نمبلي تعس واحد كوك أنت دوما كي عقدت فربنا ولا أريد أسوي يعني كلت هاي مكان شيء كذا أريد أسوي يعني بحاول أحاول كأني ما هرأو هريسي أي ولما بدي هرقو أها أو بكون سنكارة أي أرمها يعني سلا أو كأري أو waamartay dadan koobiyay ku tartareen markii dadankii markay ku tartareen ee ku ka dambeeyay ismay oran warbal quraanka aan tafsiirkiisa eegna oo mid walba ku ismayay sheekhi hebel sheekadiisa aad maqashay kulli adigu ka xadmi damaan mu qaldamina hanu goobay mid walba ismayay oo mid walba waxa dhacaysa ismayay ma sheekhi hebel baan anigu aqoon ku gaaraa taas waa mid qarkood ma naga sii fakarin baa haray kale wada inta badan in qarna way ogyeen oo kas cad bay u sameeyaan marka qofkii sheegana way la dagaalamaan tusaale hadda markii sheegay hadda halkan waan ugu wadaagtay markii aan qoray lixdan buug markii aan qoray kanay meesha Nairobi ayaan la imid waxa ay gartay marka aan qaatay sheekha Soomaalida hadda oo macnaha ku sita hadda Soomaal waad waqtii uu qaaday waxay jiraan inaan kala qaybo diyaar ma tahay hawaan yare waan sunnid maalin kaamilaan wada hadlayna maalin masjid qabtisha saraan joognay markii salaad la gaaray waan soo tukanayna dan kortageynay halka ka wadeena marka waxa dhacday aniga intii aan wax ka deedeynay maadaama ninkan lana ila weeyay sheekh weyn oo ka tambayay nation yahay aniga waxaan sir kulli ninkan ka aqoon badan yahay intaas oo soo ka saxay ee speechin baa sir waxaan salaaha wax ka fahan oo inaad qaldan tahay goorta xitaa waxay suubi oo waxaan fahmayokta inuu ku wada ka xanaaqsan yahay inaan sirtan ka shifo halka markaas uu tan iyo wax ugu sii qabsada iyo waxyaalo kale marka meesha laga sii fahmayo oo kamid tahay tan markaa tiraado dhaqtar Qasim oo tan waxa ka wada diyeera ma diyeera kale ma aha okay tii hadda halka waynu ka hadalay tii magtana waynu ka hadalay tii and waxaan ugu gudbayna and marag furka marka aan ugu gudbayna marka marag furku waxa ay tahay in arintaas marag furka waxa ay tahay waa arinta shahaada la dhaho takhasus waxa uu qofku ku leeyahay marka takhasuskaasi
حديث باكر او شيء يا نيكا غيباديها لما يدينا يا محمد على كم حي كل العالم يقول باديها كم حي مرخاتي كم قال يا الى وحي نقول انا يا مكا معنيه روحي تاي هدي هذا ومعرفتي هل كان اي ديار الصواب هذا وحل يدين وقف ديار التخصص كيدي لو مكان كيدي واحد يوكي يقانا لو يدينا يا لكن كالشعب كيقول لك بقى يصير من ايش يدي وصلوا لها يكون حيوة مو شيء كرا نحو البنكة وقف كنت خصوصك لا ايا امهم مكة ورئين يا مدنان تكولاد لك واسده ودمان الهربابية تايلو تشوغني دا يكون عنت علمي قفك وبرتاي يوحو كنت خطوصي ومقاتيه كان قنكرا رجي دمر جندر كمحنا مثلا حتى COVID-19 وحكا لك رب اخترك داولني صحنا عن لما تعلم تقنك الفوقف تخترم داولي كرا حتى لخاتيرتو لما يولبا كما وضع عن لك ارتاب وحكا لك كنت خلصتي الغدا فعفا هاهي بنتا شيء كرا ما كسيرا انجد ايا الهي وحا صورة البقرة ايانتا لو يقول ايا لا تنجي نحرا فلا يعيطاي او يولاي كشاغي وحا ايانتا ودر ايان قرانك وهل بقأ يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا مركا بحاول أن إلى وحي يرمك الدين كالقادم إسان قرى أنا قفك أو قرى كريم قفك لا تهاو قرى سرى سوى قرى مرخاتيالنا أيالا مركا الدين كالقادم إسان مرخاتيالك إلا يوالي أي إلى هل وحي يرمك وحاك أيالا تان مرخاتيالك وحكبك تان لغمين كبك تان هدي على لون عين ماشي تشوفنا لح كبيرة تان لبعد بدك رجل امرأة تان ونيل يلاونا كبيرة ما نيل يلاونا كبيرة إنسان معنى لون هدي أي مد الأولى إن مت كلا شخص شخص أيدي لبعد لا هذا ممكن معنى يدو لح أي تاي دور معنى ماشي أنا كتيرة لا مك كلادة ayadu horta markuu wax ka sheesaa arrimaha ganacsiga iyo deynka la qaadashada marxaatiin ma tahay ma qosaysaa ana ayada kala ku sheegi doonaa marxaatiin ma tahay ma qosaysaa la deyn la kala qaadanayo deynta la kala qaadanayo markaa waxa weeyaan takhasuskeedu ku xiran tahay oo suuqa waxa jira terminology la adeegsado oo kala arayniga weyn oo suuqa la kala adeegsado oo arayniga salaf iyo waxa la kala qaadanayo islaama guriga jooga ma garanayaa oo dumarkii guriga ku banaayeen ganacsiga xayad naagta ganacsiga xataa ninba ugu shaqayn jiray waa tiiba waxa dhacday markaa nanu ilaahay waxa uu sheegayaa markaa in dumarkii maadaama iyagu aanan limit difaacaa laga daynay taqaano ganacsiga laakiin waxa la hadlayaa sida loo dareen yahay majority ga la raaxayaa magta ilaahay inuu ku jiro talaba ogeey markii waxa la yiri labaha iska dhigtaan ay isku kaashadeen midii Allaah bay sheekay in yar inay wadaan hadana waxyaalo kale isla mushkilteen arrimaha shaqo kuma ilaayeen biologically markay ku hadlo dumarka maskaxdoodu sida ay u waayar gareysan tahay iyo ragga maskaxdoodu sida ay u waayar gareysan tahay way kala duwan yihiin dumarka labada dhinacba hal mar bay wada shaqeeyaan soomaa markay oo halka ka wadaan ay halkana wax kale ka wadaan ninku laakiin halkii dhinacba mar buu shaqeeyaa taarafteed miyaana meesha soo gelay biology ku jirtaa meesha haa dumarka badan hata deelmaha maskaxda fiican isticmaala waxay sameystaan basaasnimada dumar bay badan ku aaminaan dumar badan mudo si jeeda ayay waqti kala laga sheegay maqlaysaa ninku la kulmay inuu eegaa oo indhihii iyo ku kaashada taas ma tiri kita aniga laakiin hata tan markay ujeedadu waxay tahay takhasuska iyada ganacsiga shaq oo kumal oo ma taqaano qaadad u dhacayay waana kuma taasiba loo barnaa magta ilaa dabaaldegga ee dadan ee waxaas in suuqi intersection macnaheedu money transfer kuma intersection ka in debt iyo credit iyo debit oo kala bangi hadda bangi hadda tagto inaad bangiga taqaanin wayan credit iyo debit ma kala garanaysid debit waxa laga wadaa credit waxa laga wadaa waa dadka kale ee indhaha ka fursad haa credit-kaas ay jiraan credit-kaas ayaa laga wadaa dumarkii ay labaha isku soo kaalmeysteen laakiin dadka marxaatiyalka kala marka waxa jira meelo dumarka hal dumar haday ka marxaati kacdo haday 100 yimaadaan aan marxaatiyadu xitareen yaa dumarka ku saabsan dumarka ayaa ka marxaati kici kara for example marxaatiyadu waxa ka mid ahaa casho oo kale hooyadeen casha hadii la calcanha
وده مرر بدن يد اللفت ما دام وقت اللي قبلنا يد الرسول صلى الله عليه وسلم لقى على طي وحيام بدن الصواب بكتي ده لما قرن وادم روا مخاتي مجل كرتو يد كل جل لما قاعد ما تي حديثي اللي يسونهن وحيام بدن روح ترتاي كسر حدا أصحابي ilaahay qaran in badan buu ku sheegay marxaatiga marka la galayo oo waxa uu jiray in festeshido shahiideen laba marxaati ka dhigta ee laba marxaati oo ee macnaha waxa uu muslimiinta uu kamid ah laakiin mid yahay in kaliye ilaahay ma sheegay in marka la taa ilaahay waxa uu ku yiri markii nin haatoo naagtiisa qabo qabay uu ku yiraahdo iyada oo nin kor saaran yahay oo ku qabtay oo la jiraa marxaati kaaso oo markaa marxaatiga ay afar qof la keenay afar qof wa afar ruux baa laga rabaa aan arbaca tan nin kun buu ilaahay yiri afar ruux oo idin ka mid ah wayna afar nin ilaahay ma dhihinay marka afar afar arin waan baad fashishay dad akhtar qasmo waxa la leeyahay marxaatiga specific wa very specific case weeye marxaatiga labada dumarka waana marka ay wixii ku xiran tahay waxyaabo ganacsi specific xisaab iyo xiyaabahaas adigu aan ku badnayn dumarku inta badan wax khaas ah oo weliba aayadda markaa xukun ma aydu waxa kale aayad oo legal case qaadata iyo aayad advice ah iyo aayad sense ah iyo waxay kale yihiin markaa nuqta aayaddan legal issue ma ahan waa legal binding ma ahan oo sharci ma ahan ee waa talo oo wax maxaa keenay buuraas aayadda qaybta dambe أيوه لا هو كل يهاي وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرعان وضعتهم لما أنا تقدم بعدا فلي أدين لبئت من أمانته مركا حبيب مركا آيات مركا حبا ما قرين حتى أنا أدين أمرتان معنى ملي أيوه لا هو يهاي مركا لكن في أتاس أمتا وعاقي مركا أصلا بآيات آيات شرطية أو ليبل كيس محكمة ذات معهم ما وطلب ما شاء الله وين كل وين يسوسون قندو نايو ده أفر لحن بوكسنا كمان ما يكرنا يسدن ما هذا لك مو حنشاء الله هنا نوجد من رحت قاسنا و and حلكة دمك يحلكة ما دام أيامها قيل دام بدل يشروا الدمك يا الدول الصومالية إن لغلط دعالة بيو حل قبض كي وأنتم كوتا ديو حيالها اللي دمر أو قبل جاي بعد الشيء كذي أي نقطة وحنان حتى نقم لها انت انه اللي يدوم اخوانا يقولوا كل نقطة على قرقي انها قبل حنا Thank you.